mar kale kulanti waxaan daawadayaal iyo dhegaystayaal halkaad nagala socotaan oo warbaahinta daljir ee waraysigan gaarka maanta waxaan u suurta gashay inaan la yeelano wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta ee puntland maxamed cabdiraxmaan dhamaad wasiir marka hore ku soo dhawo warbaahinta daljir aad iyo aad baa mahadsantay waa dhow ugu horreyntii bal warbixin guud naga sii maadaama arrimaha gudaha puntland oo dhan ay ku hoos yimaadaan puntland gudaheeda waa sidee hadda xaaladeeda بسم الله الرحمن الرحيم aad iyo aad baan mahadsantiin dalcir waad kaga mahadcelinayaa fursadan guud ahaan xaaladda Puntland waa wanaagsan tahay runtii sida loo socotaan dalka hadda abaaraha ayaa ka jira roobkii oo xilligan hadda la sugayay iyo abaarihii hore oo dadka saameeyay waxay keeneen in xaaladdu ay runtii aad hadda waadag tahay xilligii hadda roobkuna waa dib dhacay way jiraan meelo kooban oo hadda qabowyo helay laakiin aad ayaa roobku u tahay marka xaaladdaas abaarta ayaa dadka hadda ugu weyn sida kale guud ahaan dalka xaaladiisu waa kala duwan kan tahay amnigu waa fiican yahay maasha Allah shaqooyin badan ayaana dawladdu ka haysaa arrimaha kale dadka iyo bulshaduna aad ayay u fiican yihiin marka dabcan kolay guddina waa jiray dawladdu u saartay arrimaha abaaraha iyo xaaladooda oo wasaaradadu filayeen inay hormuud ka ahayd ama ka mid tahay abaaraha guud ahaan Puntland haddeerto siday tahay xaaladdu dhulka roobku helay marka laga eego iyo filashada sidoo kale saadaasha markaad eegtaan waa sax wey dawladdu waxay u saadhay guddi wasaaradda iyo hadma oo ah maaragtay hay'adda inoo qaabilsan xuquuq ururinta arrimaha bini'aadantinimada iyo masiibooyinka ilaa muddo laga soo bilaabo bishii saddexaad ee sanadkan dawladdu waxay waday qeyladhaan iyo howlo la xiriira sidii loo heli lahaa xogta dhabta ah ee abaarta ka jira Puntland iyo sidii loo abaabuli lahaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan sidii dadka loo gaarsiin lahaa biyo iyo baahiyaha kale ay qabaan iyo weliba inaan maaragtay xiriir la sameyno hay'adaha arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya dawladda lafteedana ay door ka geysato sida la socotaan dawladdu meelo badan wax jira ay ka sameysay biyo dhaamin haatan weli ay weli ku dhex jirto inay gaarsiiso dadka meelaha ugu dardaran dalkii oo dhan xaaladiisu runtii biyaha ayaa aad u qalifsanaaday laakiin intii maaragtay dawladdu ay u garatay inay tahay meelaha ugu adag waa la gaaray welina xaaladdu hadda shalay ugu dambeysay shir baa jira hay'adaha loogu yeero madaxweyne ku-xigeenka uu maaragtay hogaaminayay waxaana laga la hadlayay waxqabadkooda iyo meelaha ka qabanayaan iyo dowladda lafteeda rabta arrintii inay dardar geliso insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay roobina siiyo laakiin dadaalkuna meel fiican buu maraya biyo ay xukuumaddu ballan qaaday baa jiray 200 oo booyadood ahaa hadda hadalka ku jirtay in meelaha qaar kolay waad ka fulisan biyo dhaamin dad intee leeg ba ka faa'iidaystay biyo intee leeg baasa ilaa hadda dawladdu bixisay oo dad siisa waa maadsan tahay dawladdu waatay ballan qaaday bilowgiiba inay bixiso 200 oo booyadood dhulka Puntland dhammaantiis horta xaaladdu waa saameysay runtii laakiin way kala darraydo meel waxaa jiray markii hadda aanu goosanayna biyahaas inaanu gaarsiino meelaha loo gartay inay tahay meelaha ugu adag haddana waxaa jiray meelo markaas xun biyaha ku harsanayeen laakiin haddana maanta xaaladoodu liidato marka maalinba markii la joogo xaaladdu meel waxaa jiray si adkaanayso dhulka hadda ay biyaha gaarsiisay dawladda Puntland oo wasaaraddan arrimaha guduhu ay hormuud ka ahayd waxaa ka mid ah gobolka Cayn waxaa ka mid ah gobolka Sool meelo ka mid ah waxaa ka mid ah gobolka Sanaag iyo Highland waxaa ka mid ah bariga khaasatan Soona Qandala oo haatan iyada lagu dhex jiro maxalliga siideynta biyahaas waxaa ka mid ah Mudug meelo ka mid ah iyo Nugaal intaba marka gobollada dhan waa la gaaray dad badan ayaa runtii ka faa'iideystay inkastoo wax la qaybinayo marka la fiiriyo baaxadda ay leedahay baahidu ay aad runtii u kala weyn tahay oo dadka heer waxaa deela jooga xoolihiina aysan xataa gaari karin meelaha qaarkood ceelashuna meelaha qaarkood aad u kala fogfogeyna hadda gobolka Cayn oo kale waxaad arkaysaa ceelal isu jira markaad fiirisid meelasha ceelasha dheereer ka jiraan ama riyeega waxa loo yaqaan 180 km oo kale marka aad garan ka dhaa markii dadkii biyihii ay ku tiirsanaayeen barkadaha oo xilliga roobka biyaha lagu helo ay meesha ka baxaan in dadkaasi aysan heli karin fursad ay ku gaaraan meelaha ceelasha dheereer ay jiraan xooluhuna u gaari karin taa ayaana waxay keentay dawladda Puntland lafteedu inay ahmiyad gaar ah ay siiso gobolkaas haddii la ahayd mana waxaanu rabnaa inaanu barnaamijkaas aanan joojin oo ilaahay roob aanu ka baryaynaa laakiin xataa hadday dhacdo in xaaladdu ay sii adkaato dawladdu intaa ku harimaysa 200 insha allah waxaan rabnaa macal baarlamaankayaga inaan iswada garab taagno in la gaaro dadka haddii la ahaydma dadka reer Puntland guda iyo dabadba ayagana haddii la ahaydma lagu baraarujiyo inay qayb ka qaataan ganacsatada iyo weliba tijaaliyada gaar ahaan abaartii hore ee 2017-2016 waddanka ku dhufatay oo saameynteedii weli ay muuqato ayaad moodaa haddana inay xilligan gugi dib u dhacay haddii sanadkan 2019 abaar kale timaado waxaa la saadaalinayaa inay ka saameyn xumaato tii ina soo dhaaftay
maxaa wasaaradaada iyo dowladda guud ahaan qorshe u dejiseen si loo yareeyo khasaaraha abaartaas geysan karta haddii imika ilaahay ma keena laakiin roobka gogay la sugayo la waayo? Ilaahay ma keena, ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay raxmad khayrabtana siiyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan iyo muslimiintaba, gaar ahaana deegaanada hadda ay abaartu hayso dalkan. Markay noqoto abaartii hore ee 2017 waa run dadka reer Puntland aad bay u saameysay. Xoolihii ayaa meesha ka baxay oo waxaad arkaysaa reer 3 tiro neef oo ari haystay oo ay u saaray 10 neef ama 7 neef. Runtii xilligii roobka dambeeyay dadku xoogaa soo kabteen oo Ilaahay baa u awliyeeliyay reerkii 10 neef oo hadhay. Hadda maanta waxa haysta 7 neef ama 10 neef. Hadday hadda abaartani ay adkaatana waxay maanaysaa waxa dadku inay waayaan xoogaag yarka xoolaha ay ku tirsanaayeen u harsanaa. taas ayna ka dhalato dadku inay barakacaan oo ay magaalooyinkii u barakacaan. Marka dowladda Puntland qorshe ayay arrintaas ka leedahay. Qorshuhuna waxa weeye in maxaa la yiraahdaa haddii anagu roob ma keeni karo Ilaahay baa keenaya, roob doon waa la sameeyey, dalka oo inta fasax la geliyey. In inta ka horeysana meelihii lala gaari karo dadka biyo iyo cunto, qaladhaaman badan baan isgaarsiinay meelo kala duwan inaanu gaarsiino dadkayaga inaan abaabulo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay jaaliyadaba oo dadkii la gaara haddii lahaydmo dowladduna ay doorkeeda qaadato. Haddii Ilaahay ma keena ay dhacdo dadku inay xoolaha yare u harsan ay meesha ka baxaan, in dowladdu markaa qorsheheeda haddii Ilaahay ay samaysato iyadoo kaashanaysa hay-adaha iyo dalalka deeq-bixiyayaasha ay gacanta arrintan naga siiyo iyo dadkeennaba. Hay-adaha oo isugu jira kuwa qaramada midoobay iyo kuwa kale ee ururada caalamiga ah ee dadka gargaara, marar badan baad kulamo isugu yeedheen dowladda, mar wasaaraddu u yeedhay, mar wasaaradaha guddiga ahi u yeedhay, mar madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, markii u dambeysay shalay lala kulmay. Ilaa hadda maxaa hayaan oo qorshaho ay idin soo bandhigeen? Hay-aduhu waa dadaalayaan. Run ahaantii dalalka hadda deeqaha bixiya ama lacagaha ku taageera hay-adahan ayaga laftigoodana waa la hadalay in badan, dadaal badan baana socda. Haddee wax maalin iska dhacay ma jiraan. Waad garan karaa wax laga hadlaya waa lacag, lacagtuna dariiqooyin kala duwan ayay madhaa. Marka anaguna waa fahamsanaa arrintaas, hadda dad maaragtay aan fahmayn ma nihin, laakiin dadaal badan ayay runtii hay-aduhu ay sameeyeen intay hadda ay ka gaari kareen. Waana rajaynaynaa inay dadaalkaas sii laba jibaaraan, sii saddex jibaaraan, anagana dhinac socdaan oo baahiyaha meelaha siday u kala daran yihiin ay ka jawaabaan. Hadday tahay dayactirka ceelasha, hadday tahay maxaa la yiraahdaa meelaha hadda biyaha degdega u baahan gaarsiintooda, iyo dadka laftigooda in cunto haddii lahayn la gaarsiiyo, iyo weliba in qorsho dheer aanu ka yeelano. Waxaan rabnaa in dowladda Puntland ahaan khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo iyo wasaaradda qaabilsan arrimaha biyaha inaanu iska kaashano iyo deegaanka inaanu iska kaashano dhammaantood si arrintan soo noqnoqotay abaaraha aanu ku talagal dheer uga yeelan lahayn, dadkana loogu abuuri lahaa jawi ay maaragtay u dulqaadan karaan haddii abaartu dheeraato, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga cuntada intaba. Isbeddelka cimilada ee dunida oo dhan hadda muddooyinka dambe looga hadlayo waa wax u muuqda inuu xaqiiqo yahay. Hadeerto saameyntiisu toosan ugu timi marka loo eego roob yaraanta iyo marka loo eego kulaylka intii ka badan dhulkii oo xaalufaya. Soomaalida gaar ahaan reer Puntland oo inta ugu badan dadku xoolaha ay ku tiirsanaayeen, arrintaasi noloshooda khatar ayay ku tahay. Ma jiraan ama waxma iska weydiisan marna sidii meesha looga saari lahaa ama loo yareyn lahaa ugu yaraan, ama loo heli lahaa il kale oo lagu tiirsanaado aan ku tiirsanaanta xoolaha loo yareyn lahaa? Run ahaantii muddo ayaa arrintaas maahan inaan keliya hadda wax iska weydiina, laakiin muddo ayaa dadaalo badan Puntland ay soo waday oo ay hormoodka ay dowladda Puntland dadka laftigeeduna ay ku wacyi gashanaayeen. Markii la arkay abaaraha soo noqnoqday, markii la arkay dhulkii xaalufkii ka dhacaya, arrintaasna dowladdu siyaasad ayay ka leedahay iyadoo kaashanaysa dadkeeda reer Puntland, iyo weliba maxaa la yiraahdaa wacyigelin badan la sameynayo iyo dad dalalka inuu ku taageero arrimahan. Siyaasaddu waxa weeye dadka in loo bisleeyo loona diyaariyo in dadku ay yeeshaan nolol ka duwan noloshaan oo hadda reer guuraanimada xoolaha la daba joogo, sababtoo qofka hadduu xoolo daba joogo xoolihiina meesha ka baxaan waxa imaanayo marka waxa noloshiisa inay khatar gasho, inuu barakaco hadduuba ka gaaraba oo meel magaalooyin iyaga laftigooda laga yaabo inaysan dul ama maxaa laga qaadi karin culayska intaa leeg ay ku qaxaan. Marka dadka in xilliga dheer dhowr waxyaaladba la sameeyo, kow in dadkii loo abuuro maxaa la yiraahdaa biyo war biyood la sameeyo, in dad biyahaas la qabanayaahi oo roobabka badan ee markii da-aan daadadka badan dhaliya laftigooda siyaalo kale looga faa'iidaysto. Wasaaradda hadda deegaanka ayaa arrintaa hormoodka, siyaalo kale in looga faa'iidaysto oo siyaalo kale waxa weeye meelaha biyaha lagu qabanaya inay noqdaan meelo dadkii ay beero ku abuuran karaan iyagoo xoolahoodina haysta, xoolihiina ku dhaqan karaan. Dadka in laftigooda loo abuuro, la jiheeyo oo lagu jiheeyo dhinaca faa'iidada aynu haysano ah baddaas dheer
waxaanu leenahay inay ka kalluumaystaan dadkii lagu taageero qalabkii la siiyo maxaa la yidhaahdaa tababaradii la siiyo dadku inay kalluunkii laftigiis ay ka faa'iidaystaan beeraha laftigooda oo hadda noqday sector cusub ama maxaa la yidhaahdaa il cusub ee dadka reer Puntland ay u jeensteen waagi hore waxaa la dhihi jiray Puntland waa meel qalalan maahan meel beeraha ay ka hirgeli karaan laakiin hadda sida la socotaan guud ahaan deegaanada Puntland oo dhan dadku in badan waxay tijaabiyeen beeraha yaryar miro dhal ayayna noqotay oo xataa waxaan anugu indhahayga saaray iyadoo qudaar laga dhoofinayo gaalkacyo iyo boosaasiyo loo wado meesha la yiraahdo xamar waad garanaysaa siday ku ahayd qudaarta marka waxaad arkaysaa in dalkani haddii laga shaqeeyo biyo ku filanna la helo dadku ay heli karaan fursado kale ay noloshooda kula soo baxaan marka insha allah dowladdu arrimahaas ay aad uga shaqeyn doontaa una dhiirigelin doontaa haddii xataa la helo roobab micnuhu maahan inay meesha ka baxayso dadaalkan kale in la wado sababtoo abaartu waa waxay noqotay arrin soo noqnoqotay dadkiina in la jeeyo ayay u baahan yihiin si noloshooda loo hubiyo haddii lahayn arrimaha federaalka soomaaliya ee oo dhan marka la eego 17 sano iyo ka badan kadib dad badan baa walaac ka muujinaya federaalkii oo la leeyahay nidaamkan nidaam soomaaliya ka shaqeyn kara ma sababo kale sababdaydoona waxa uu sheegeen maxay ku muuqataa caqabado jira oo federaal soomaaliya oo federaal ah in la helo hortaagan ay lahaado bismillah waa aad baa u mahadsan tahay horta dadku inta badan waxa dhici kara markay arkaan arrimaha jiitamaya iyo waxyaalo lagu ballamay oo hirgeli waayey inay u arkaan inuu yahay nidaamka waxa aan shaqayn karin laakiin sidaas maaha nidaamku waa nidaam la tijaabiyey adduunkan lagu dhaqmo dowlado badan ee caalamka ayaa ku dhaqmaan ku faa'iideen ku soo caanamaaleen inaga laftigeena soomaaliya marka la fiiriyo hadda dowladnimada dadku waa ku barteeno sidaad la socotid deegaano badan ayaa waxaa ka jira dowlad goboleedyo laga sameeyey dadku hoos isu diyaariyeen oo waxaa la baahiyey nidaamka dowladnimada iyo adeegii intaba baahin ayaa lagu sameeyey taas waxay muujinaysaa dadku inay u bisil yihiin inay qaataan nidaamka federaalka oo sida hadda u dhisan yahay ee lagu hirgeliyo caqabadaha jiraay marka ma aha nidaamka iyo conceptiga arrimaha federaalka laakiin waxa weeye hirgelintiisana hadda sida la socoto waxa laga rabaa dalka dadka siyaasiyiinta waa madaxda u ah inay ka noqoto inay ayaga ka go'naato inay hirgeliyaan nidaamka dimuqraadiga maxaa la yiraahdaa federaalka dalka in la hirgeliyo runtii shaqooyin badan ayaa arrintaas laga qabtay sida la socotay hadday tahay dhinaca dastuurka hadday tahay dhinaca maxaa la yiraahdaa wadahadalada kale iskaashiga ku xiran hirgelinta arrimaha federaalka way jiraan runtii caqabado oo xoogoodu ka socda dhinaca federaalka dowladda dhexe ka socda oo ballamihii lagu ballamay in la hirgeliyo wadahadaladii ahayd in la qaado horay loo dhammaystiray arrimahaas oo ay ka mid tahay dastuurka oo kale inaysan shaqeyn ama in maxaa la yiraahdaa sidii la rabay aysan u shaqeyn arrintaasna insha allah anagu xukuumad ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni iyo xukuumaddan cusubba waxaa ka go'an dalkani haddii la hayo inuu federaal noqdo federaalkuna uusan noqon wax lagu sheekeeyo oo beesha caalamkana lacag looga raadsado laakiin ay noqoto wax dhaba oo soomaaliya dowladnimadeeda jiheeya dalkana dhisa haddii la hayo muddooyinkii dambe laakiin waxaa muuqatay Puntland u qareemidii ay federaalka u sameyn jirtay soomaaliya inay ka gado inay ka gaabisay oo Puntland waxay ku bixin jirtay dhaqaalo waxay ku bixin jirtay waqti in nidaamkan federaalka laga dhaadhiciyo soomaaliya inteeda kale taasi ma idin muuqatay idinka inay jirto Puntland xaggeeda laftigeeda u gaabis ka jira marka laga tago caqabadaha meelo kale ka imaanay arrinta sidaa u tiriba waxa weeye Puntland waxay ahayd maamul dowladdii ama maamul goboleedka ugu horreeyay ee la dhiso ee ku dhisan hanaanka federaalka Puntland iyada waxaa iyada horseed u ahayd dalkani inuu noqdo federaal kadib markii la arkay muddo sida xaaladu ahayd ama ha noqoto xilligii rejiimkii hore sidii dalka maamulkiisu u dhacayay iyo qayb maxaa la yiraa khayraadka iyo adeega dowladnimadu oo noqday mid ku kooban meelo maxaa la yiraahdaa kooban keliya ayaa waxay keentay baahida dadku ay u qabeen waa natiijada dalkan ka dhacay maxaa la yiraahdaa dagaalka ahliga wuxuu ku dhacayna ay ahayd cuqdadaha iyo maxaa la yiraahdaa sidii adeega dowladka dowliga ah u qaybsanaa marka taa iyo waxay ka dhalatay in Puntland ay horseed u noqoto dalkan inuu noqdo qaata hanaanka federaalka ah muddo dheer ayayna runtii qaadatay in dadka la soo gaarsiiyo maxaa la yiraahdaa in la isla qaato arrintaas waxaan hadda maraynaa in hanaanka federaalka ah uu noqdo hanaanka la islana qaatay laguna heshiiyey hanaanka dalka Soomaaliya oo ku dowladnimadiisu ay ku dhisantaa kuna dhismaysa hadii la haydmo Puntland marana kama gaabin dadaalkii ay horey u gelin jiray hadduu ahaan lahaa mid waqti hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd mid gaaris dadkaba in la gaaro laguna dhiso Puntland qayb ayay waxay ka ahayd sida la socotid in maamul goboleedyada kale ee dalka jira ay dhismaan ama ha noqoto Galmudug ama ha noqoto Jubaland koonfur galbeed
هير شبال انت بقيب ايه كاعد قيب ايه كاعد هشي سدي لو جاره ان لجارسية دستور انو نقضى ميد وافقه لسمها مامل قبل هذه هشي سيدي على سعوة قروا واني قروا طوي دمان وحي قيب اهاي اما بوديقا اهاي دور كبنت لانا كلها هاي ان سوماري اي نظام كان او هدير هاي مكهر قلو ولينا sida ayaa puntland ay arintaas u daba joogtaa in dalkaani aad ila nidaamkaani shaqeeyo dawladnimana ay hesho oo lagu guuro habkan garab rarartada ee maareeyta meelaha qaar ka looga dhaqmayo ee run ahaantina tan hadda ugu dambeysa la socotid madaxweyne Said Abdullahi Dani waxa ay ku dhawaaqay in halkan shir la isugu yimaado si Soomaaliya ay ugu gudubto xarigjiidkan waxaan madaxdana ay isla san qaadan hadii la hayno shirkuna insha Allah maalmaha soo saata ayaa la jeenay halkan inuu ka furmo marka Puntland wali sidii ayay garab ugu tahay una garab taagan tahay in hanaanka federaalka uu ka shaqeeyo dalkan hadii la hayno way dhici kadaa dad ayagu kale dana gaar ah ama maxaa la yiraahdaa raba inay fashiliyaan nidaamkan inuu san dalka shaqeeyo in ayagu u cagajiidaan inuu si sax ah uga hirgalo laakiin ka Puntland ahaan anaga waxaan uga go'an waxa weey nidaamkaasi uu noqdo nidaamka ay dalkan Soomaaliya dawladnimadiisu ku dhismay saadi la ahaydno waana haddii dalki dastuur buu leeyahay dastuurkuna ku meel gaar dastuurkuna waxa weeye kan hagaya dalkan in lagu shaqeeyo madaxda dalkuna ay ku qasbanaadaan inay raacaan laakiin qofkii dastuur inta lagu dhaariyay oo lagu doortay inta lagu doortay lagu dhaariyay haddana raba banaankiisa inuu ku shaqeeyo dastuurka banaankiisa haddii waxa weeye dadko dhan ayaa arkay anuguna guud ahaan waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed inay qaateen nidaamkan shacabkuna ay qaateen rabaan inay asaga hadii ilaahay dawladnimadu ay u noqoto laakiin hadii qof madaxii asaga ka dhaxarko danihiisa gaarka in nidaamkan aysan dantisu ku jirin ay tahay dantisu ku jirin inuu nidaamka banaankiisa ku shaqeeyo hadii waa la isla arkayaa moogtahay dibiga maalmin la isla arag weeye waana sababaha keenaya hadda in Puntland xataa ay hadda shirarkan u wacdo la wada hadlo si dhabana hanaankan looga wada shaqeeyo hadii ilaahay Puntland gudaheeda aanu soo laabano 22 sano kadib Puntland nidaamkii ee dadku wax doortaan wali ma gaadin ee dabcan caqabadaha ay leedahay doorashada u dambeysay oo kale iyo waxyaabaha dhacay ee wad la socotaan iyo niyad jabka dadka ka muuqda ee waxaad ballan qaadeen idinku ee adigu intii wasiirka aad noqotay iyo madaxweynaha ololaheysi sanadka ugu horeeyay doorasho lagu qaban doono ee lagu bilaabi doono nidaamkan halkee wax idin maraya waa maasan tahay waa run Puntland markii la aasaasay agoos 1988 axdigu ku meel gaarka la sameeyay wuxuu dhigay in dadku ay uga baxaan axdigaas in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ma hirgelin kadib shaqooyin badan ayaa la qabtay runtii maamuladii kala duwanaa ee soo maray Puntland shaqooyin kala duwan oo ku jahaysnaa ayagu dhan dalkan inuu ka baxo nidaamkan maxaa la yiraahdaa habdhaqanka hadda soo jiray ee dawladnimada lagu soo xulayay ama lagu soo dooranayay in loo gudbo nidaamka dimuqraadiga sida la socotid xilliga cadde shaqa la soo qabtay Allah naxariisto xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Farole shaqa ayaa la soo qabtay waliba aad u badan oo markii laga hadlayo aasaasiyaadkii oo dhan meel fiican la soo gaarsiiyay hadday ahaan lahayd dhinaca shuruucda siyaasadda hadday ahaan lahayd sharciga doorashooyinka hadday ahaan lahayd dhismaha guddiyadii hadday ahaan lahayd in barnaamijka laftigiisa operationally la tijaabiyo oo maxaa la yiraahdaa la dhaqaajiyo ma ay hirgelin xilligii madaxweyne Cabdiwali laftigiisa dadaal badan ayaa la soo geliyay wasaaradda la sameeyay wasaaradda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii loogu talagalay ah haatan waxa Puntland xogaa ku caan baxday inay ballan qaato in maxaa la yiraahdaa madaxdeedu ballan qaaday in nidaamkaas ay ka saareyso dalka ama tartanka ha noqoto ama ballanqaadka dambe ha noqoto laakiin aysan ka dhaboobin hadda dawladda oo madaxweynaha ka yahay Said Abdullahi Dani madaxweynaha iyo xukuumadda baad ilaahayna waxa ka go'an barnaamijkan in la hirgeliyo maaha ballanqaad keliya laakiin waa inaga go'an tahay hadii caleemo runtii waxaana jira tilaabooyin la qaaday oo arintaas markhaanti u ah tilaabooyinka waxaa ka ah kow barnaamijkii siyaasadeed ee Said Abdullahi Dani markii hore isaga tartankiisa ku jiray markuu tartamayay markii dambe waxaa la diyaariyay siyaasadda barnaamijka siyaasadda dawladda maxaa la yiraahdaa xilligan arrinta ah dalka inuu ka baxo nidaamka hore uu gudbo nidaamka dimuqraadiga doorashooyinkana waxay ka tahay meel sare ayay kaga taalay kow kadib dawladdu waxay yeelatay maxaa la yiraahdaa retreat ama kulan dhexdeeda ah oo lagu diyaarinayay siyaasadda dawladda itijaaheeda iyo barnaamijka dawladda intaba waxaana lagu daray arrinta dimuqraadiyeyntu qodob weyn ayaa arrinta ka tahay hirgelinteeda hadii la ahayn waliba barnaamijka sanadkan 2019 oo wasaaraddana ay ka tahay hoggaan uu ku jiraa barnaamijka dawladda
in la qabto barnaamijka la dhaqaajiyay hadii la ahaan taas waa xagga xaaliga barnaamijyada dowladda dhinaca kale ka wasaarad ahaan waxaanu sameynay maxaa la yiraahdaa tilaabo hore loo qaaday sida la socotay 6 bisha abril PDRC iyo wasaaraddu waxay iska kaashadeen kulan ballaaran oo dad kale isugu yeeray dadkii maxaa la yiraahdaa aqoonyahanada dadka maaragtay sida gaarka ula xiriiray barnaamijkan oo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dadka la socday taariikhda Puntland iyo intay soo maray runtii wuxuu ahaa isu imaatin aad maaragtay macno weyn ugu leh barnaamijkan dimuqraadiyiintii doorashooyinka Puntland dadku dood ayaa la geliyay arintan su'aalo badan ayaa laga dhaliyay arintaas iyo jawaabahoodii meel ayaan la soo gaaray waxaana ka soo baxday maxaa la yiraahdaa warqad ama policy briefing ayaa ka soo baxday oo ay PDRC soo saaray oo lala wadaagay cid walba oo ay arrintan qusaysay dhinaca kale waxaanu gaaray dadka daneeya maxaa la yiraahdaa dowladaha daneeya iyo hay'adaha daneeya barnaamijkan dimuqraadiyiinta oo laftigoodu u arkay in xaaladu sida hore hadda ay ka duwan tahay dowladan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Tani madaxweynaha ka yahay ay asaga iyo xukuumaddaba ka go'an tahay in barnaamijkan la hirgeliyo ayagoona dhinacooda diyaar garow fiican runtii bay ka sameeyeen oo sida la socotaan hadda shir ayaa waxaan ku soo galay meesha la yiraahdo Nairobi oo ay isugu yimaadeen dalalkii caawin jiray barnaamijkan oo dhan runtii wuxuu ahaa shir aad u ah soo jiidasho leh muujinayana haddii sida aanu hawsha ku wadno iyo ka go'naanshahaas aanu u wadna hadii lahayno ayaguna inay qayb weyn ka qaadan doonaan hirgelinta barnaamijkaas haddiiba ay wax badan samaysan yihiin oo shuruucdii taallo oo siyaasadihii oo dhan ee looga baahnaa ay yaalaan dabcan guddigeena uu wareeji shaqaynaya in wuxuun hore loo dhaqaajiyo maxaa hadda hadda hortaagan wax hortaagan ma jiraan markaan hadda kuu sheegay inta shaqo aan qabanay iyo anagoon ka xukumad ahaan hadda boqolkii maalmood aan weli dhammaysan markii la fiiriyo waxaad arkaysaa inaan caqabado jirin laakiin intiina laka filayay in ka dheer aanu hadda maraynaba ilaahay baanama hadda iskale waxa intaa keliyana maaragtay qalbiga kuma qaboojinayne shaqooyin badan baan rabnaa inaan qabano haddii ilaahay ma waxaa noo degan bisha sanadkan hadda 2019 dhammaadkiis haddii ilaahay inay noo qabsoonto ugu yaraan hal degmo inaan ka qabano doorasho tijaabo oo golayaasha deegaanka si aan ugu ogaano caqabadaha hadhow nagu imaan kara markaan doorashada ballaaran galo si aanu uga barano cashar si aanu wax badan oo jira aanu oo doorashadan maadaama processkan uu yahay mid ku cusub Puntland qabashadiisu inaanu wax badan u ogaano dabadeedna wax casharka halka aanu ka barano aanu uga faa'iideysano doorashada ballaaran hadii la ahayn marka hal dogma oo kale sida doorasho lagu qaban karo iyadoo waddanka xisbiyada ama ururada siyaasadeed badan tartamaynin oo kale waa su'aal runtii dadkan u baahan inay maqlaan arintaas annaga ma rabno inaan sharciga banaanka isku shaqeyno halkaana shuruuc baa jira la dejiyey oo siyaasada jira doorashooyinka ay leeyihiin annaga waxa naga go'an waxa weeye inaanu dejino barnaamijkan hadii la ahaynmo oo si dhaqsaa baan ugu sameyno daafur tan labaadna guddigii hore iyo xukuumaddii hore xilligeedii guddigu waxay sameeyeen diiwaangelin urura ayay sameeyeen dib ayaa ururadaas loo furi doonaa dabcan guddiga ayaana noqon doona dhinaca maxaa la yiraahdaa shaqooyinka la xiriira farsamada ayaga ayaa iskale siyaasadda ayay leedahay xukuumaddu inay korka ilaaliso marka insha allah waxaan anaga qorshahan ugu jira waxa way ka siyaasad ahaan in la dedejiyo barnaamijkan ururadii la qabtay hadii la ahaydmo xilligooda hore dhaco dhinaca kalena barnaamijka ballaaran oo dhan oo doorashooyinkaba uu wacyigelintiisa iyo shaqadiisu socoto kan ah tijaabadana lagu dhex wado hadii la ahaydmo ayna noqdaan ururada laftigooda kuwa ku tartamaya degmada aan rabna tijaabada inaan ka qabano micnuhu ma ahan ururkii ugu sara mara tira ahaan golaha deegaanka intuu cod uu ka helo inuu ku guuleystay inuu xisbi noqdo micnuhu maaha kii hela aan waxba helinna micnuhu maaha inuusan waxba helin laakiin waxa weeye intuu halkaa ka hesha annagana in lasoo doorto dadka golaha deegaanka oo dadku soo doortaan waana processkan u socon inaan wax badan ku ogaana hadii lahayn ururada u tartamayana cid walba waxay hesho waxaa loo gelinayaa systemka kadib markii doorashada ballaaran la garana tabulationka caadiga loo sameeyay dadkan halkan xogti wixii ugu jiray xagga ayaa loogu raray degmadaas oo kale ma qorsheysan tabay noqon karta weli waxa arintaas waxa ka socota maxaa la yiraahdaa saham badan maarnaa inaan sameyno laakiin degmada ay noqon doontaa waxa weeye kow ama degmaha noqoto ama in ka badan ha noqote waa inaysan jirin xuduudo degmadaas oo la isku haysto waa shardiga koowaad wey sababta sidaad la socotay waxaa jira degmooyin badan oo Puntland dib laga sameeyey oo degmooyin kale laga soo jaray kadibna aan loo samayn xuduudihii u dhexeeyey ama soo dhimihii u dhexeeyey xuduudii aan dhahayna degmooyinka u dhexeeyey aan la samayn marka waa inaysan degmadaasi lahayn
سهدين أي عيد خلاص كوه هايستان كوه شرط قلبان وحوي حسلوني سياسة إنك كتشلو ميلا قارك السيدة دكتور وح كتشره قلاياش ديجان كتشره سقبسي بدن استجيت بدن محل غير هذا يو مرك قارك تاك خلفت إن لكلا ترو قلاياش ديجان ك مرحبنا مرك أريما نوع حاس إن نقطة ميلا أن تشابه دكتورين وين كتشلو حسلوني سياسة دو كتشره مرك شروطه وح كتشره أنه هدي لهن كحولان دونه لكن أرنت أسولي وح نقوانا هول باك ساعات arimaha suhdimaha aad ka dhawaajisay ee dabcan waa caqabadaha ugu badan oo doorasho kasta ay wajihi karaan ee waxaad moodaa Puntland oo kaleena inay aad u sameeyeenso degmooyinkii Puntland lagu aasaasay marka ee in laba jibaar kooda ama saddex jibaar kood baa ku laban laamay oo dib laga sameeyay badankoodu waxa moodaa in intii isku xaafadihiiba ay iyagu israaceen oo ay hadhow adkaan doonto in dadka la kala saaro si arimaha ugu babacdhigi doontaan inaad ka gudubtaan caqabadaas arinta hadda koor waan ka hadlay runtii marka la fiiriyo habka ay ku sameysmeen degmooyin sida u tiriba dadku waxaad moodaa reerkii meel deganba markii ay waayeen dawladnimadii inay soo gaadhay adeega dawladnimadu inay u garteen ama ay arkeen inay bal horta si ay dawladnimada u helaan oo shaqooyinka socda wax uga helaan inay helaan maxaa la yiraahdaa degmo helaan kadibna ay u dabataalo gola deegaan inay helaan kadibna ay u dabataalo in JLBC daas dadku waxay u qaateen maareeyay habab kaliya degmooyinka lagu helo marka inay halka ka raadiyaan marka waxa muuqata waxa weeye in ay arintani ku dhal ka dhalatay ka gaabis maxaa la yiraahdaa ay dawladdi ka gaabisay dadka inay gaadho anaga hadii lahayn waxaan ogaanay marka horta dadka inaannu gaarro oo aanan socod iyo dhagax meel la dhigayo ku gaarin aanu ku gaarro adeeg dadka la siinayo hadii lahayn dawladnimada inay meesha ka muuqato dadkii adeegii la gaarsiiyay hadii lahaydmo taas waa qodobka labaad dadku markii la gaaro oo la dhexgalo oo dawladnimada ay arkaan iyo shaqadii ka socotay waxaanu rajo weyn ku qabnaa inay laftigooda fahmi doonaan habka maxaa la yiraahdaa degmooyinkan iyo sida hadda ay u dhisan yihiin meelo badan inay maxaa la yiraahdaa dib loo soo eego insha Allah ka xukumad ahaan wada hadal baa arintaa ka socda sidii loo sameyn lahaa sahan ku aadan mustaqbalka loo heli lahaa suhdimo u dhexeeya degmooyinkan si ay maaragtay u fariisato arrintaasi u degana laftigeeda ugu noqoto arrimaha doorashooyinka laftigooda insha Allah ugu dambeyntii waxaa jira dhul Puntland ka maqan matalayaal badanna baarlamaanka ku leh dabcan doorashooyinka golaha deegaanka waxaa ku xiga in baarlamaankii la soo doorto kadibna madaxweynihii doorashadiisa loo dareero rajo badan lagama qabo dhulkaasi inuu gudaha Puntland soo galo dad badan say aaminsan yihiin xagee ka iman doonaan xildhibaanada dhulka gobolada laga soo doorto kelmadaa tiri rajo badan lagama qabo inuu dhulka Puntland dib u soo laabto haddii kelmadaas meesha kuma jirto laakiin haddii la ahaynmo annaga waxa naga go'an oo dowladda Puntland ka go'an iyo xukuumaddeedaba in dhulka dastuuriga Puntland dhammaantiis ay ka qayb qaataan doorashada dimuqraadiga ee dalka ka dhici doonta haddii la ahayn haddii suurtagal weydo dhulkaas inuu matala gacanta badan soo waayo hawl badan ma ka soo kaysa dhulkaas waqtiguna waa yaryahay waa 5 sano gudahood haddii la ahaydmo meel kasta oo dastuuriga oo dhigaysa in dhulkaas uu yahay Puntland waxa noo qorsheysan oo waliba wasaaradeedu si gaar ah mas'uul uga noqon doontaa in haddii la ahaydmo ay ka dhacdo doorasho ay kaga qayb galaan haddii ahaan lahayd golayaasha deegaanka doorashooyinkooda iyo haddii ahaan lahayd tan baarlamaanka doorashadeeda haddii aad lahayd waa ballanqaad aad xaqiijin kartaan miyataas insha Allah ugu dambeyntii fariinta aad la wadaagaysay bulshada Puntland guud ahaan adigoo israacsanaya haddii noqon lahayd iscaawinta abaaraha iyo arrimahan ugu dambeeya ka hadlayno dimuqraadiyadda aad iyo aad u mahadsantihiin run ahaantii dadka reer Puntland sida la socotaan waa dad iscaawama waa dad iskarab istaaga waa dad isla dareema xanuunka ay leedahay arrimaha bini'aadantinimadu mararka dhacaan in badan sida la soo tijaabiyay hadday ahaan lahayd culimada oo hormood ka noqota hadday ahaan lahayd dadka jaaliyada reer Puntland ee dibadaha ku nool oo runtii gacan weyn arrintaa ka geysta ganacsatada laftigooda oo aad qayb uga qaata marka fariinteedu waxa weeye dalku sida la socotaanba oo in badan ba maqlayseenba wuxuu ku jiraa xaalad abaareed ilaahay waxaan ka baryaynaa roob ilaahay waxaan ka baryaynaa roob in ilaahay horta la baryo oo ilaahay raxmad maaratay inuu ina sii khayr qabta la baryo marka labaadna in la diyaar garoobo oo loo diyaar garoobo dadka in la gaaro hadii la ahaymo ay abaartu saameysay haday ahaan lahayd biyaha haday ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa raashin dadka lala gaaro meelaha ugu daran iyo haday ahaan lahayd in wacyigelin dadkii laftigooda hadii dadku xoolaha ay haystaan ay dhaafaan in aysan dhicin dadku inay meel dhexe ku dhumaan hadii aan leedno laakiin dadka ay noqdaan kuwa la gargaaro la gaaro marka in la iskarabsado dawladdu dadaal ayay ku jidhaa arintaas waana u taagan tahay marka dadku haday ahaan la ganacsato culimo iyo dadka jaaliyadaha iyo guud ahaan bulshadaba
dumarku door weyn ayay laftigooda ka qaataan khayriga arrimaha khayriga laftigooda inay u istaagaan in la iskarabsado hadii la ahayn shacab iyo dowladba sidii aysan u dhici lahayn dadkeenu inay cidlo ama ku haraadaan ama ku gaajoodaan hadii la ahayn arrimaha dimuqraadiyadda waa maansanta arrimaha dimuqraadiyadda sidaasi la mid a fariintaydu waxa weeye annaga way naga go-antay hadii la ahayn barnaamijkaas inaan hirgelino marka dadku inay u diyaar garoobaan degmada hadii la ahayn ama degmaha noqoto ama ka badan ha noqote waxay ku xiraanaysaa sida anaga laftigeegu aanu halkaas u dhaqaajino iyo awooddeeda laakiin ugu yaraan degmo sanadkan waa naga go-antay inaan samayno shuruudaha aan ku xulan doonana waa sheegay degmooyin mar hore laysii weydiiyey ama maaragtay laga hadlayna waa jiraan ayagoo soo dhexgelaya shuruudahaas laakiin dib ayaanu kasoo sheegi doonaa baahintooda officialka marka waxaan rabnaa dadku inay guud ahaan reer puntland u diyaar garoobaan ama ha noqoto kuwa maantay maxaa la yidhaahdaa gacan kale ku jira ama ha noqoto kuwa gacanta puntland ku jira inay u diyaar garoobaan inay qayb ka qaataan doorashooyinka heerka degmooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka guud intaba barnaamijkaasna haddii la ahayn dadku ay garbo u noqdaan dhinaca kalena dadku inay sidaasi la mid a ay meel kastoo la joogaba laga shaqeeyo amniga puntland iyo sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa intaba sababtoo dhaqaalaha iyo amnigu labadaba waa laba tiiro aasaasi u ah horumarka dowladnimada haddii alayn aad baa umahadsantahay aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta ee puntland maxamed cabdiraxmaan dhabancad oo u warramayey warbaahinta daljir aad baa umahadsantahay wasiirka.